ciidamada oo ka faracmay maleeshiyaad kol hore lagu xareeyay deegaan lagu magacaabo lambar konton ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyay deegaankaasi, kaasi oo lagu baarayay inta badan xaafadaha kala duwan ee deegaanka. ciidamadan oo ay horkacayeen saraakiil ciidan oo ka socday kuwa nabad sugidda degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaafadaha deegaanka lambar konton waxay ku mareen howlgal ujeedkiisu ahaa kaalmeynta shacabka iyo ka hortagga khataraha deegaanka oo marti geliso gelinada qaar isku dhacyo ciidan oo uu salkiisu yahay khilaaf ka dhasha maamulka deegaanka oo in muddo ahaan helin adeegyo dowladeed. howlgalka kadib mid ka mid ah askartan ayaa warbaahinta uga sheekeeyey waxyaabihii ay ku soo qabteen howlgalkan oo inta badan laga sameeyey xaafadaha deegaanka lambar konton. waa xaqiijinay boqolkiiba boqol waa xaqiijinay boqolkiiba laba boqol in magaalada gudaheeda ah xaqiijinana waajib ina saaran oo madaxdeena ina farta oo dowladdeena ina farta waaye. shacabka xilliyada habeenkii inta badan guryahooda ku jiraan, guriga banaankiisa, wadooyinka iyo wadooyinka soo gala iyo baabuurta soo gasha iyo wadooyinka soo gala, in ciidamada ammaanka ay la kulmaan, ay xaqiijiyaan mootada waxa ay wado, baabuurka waxa uu wado, qofka shacabka oo xilli dambe socdo iyo xilli hore socdo, adiga qofka magaalada ku cusub inta badan ciidankii magaalada waaye, ciidankii deegaanka waaye, ciidankii amniga magaalada xasilinteeda kaalinta koowaad ka gala waaye, cid ay moogyihiin iyo cid qaldi cid ay moogyihiin iyo cid oo qaldi karta midna ma jirto. kii la kasi waayo ilaa laga garto heybtiisa iyo halka uu ka yimid iyo shaqadiisa waxa ay tahay, ciidanka gacanta ay ku dhigaan, saldhigga ayay geeyaan, qofka ma lagu xadgudbo, lambar konton dad ma lagu dhibaateeyo, muuri dad ma lagu dhibaateeyo, buushka dad ma lagu dhibaateeyo. xaqiiqda dhabta ah aan u nimidnaa ahba in shacabka dhibaatada laga dulqaado, kii magaalada joogana dhibaatada laga dulqaado, kii wadada marayana dhibaatada laga dulqaado, ummadda xor oo xalaal ah oo cid walbaba soofkeeda iyo beeraheeda iyo shaqooyinkeeda gaarka ah ay ku noolaan lahayd. cumar guxuur, baahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.